timaadeen walaalihiin baa u timaadeen awriyarihiina u timaadeen wadooyinkiina u timaadeen abtiyaashiina u timaadeen adeeradiina u timaadeen owayaashiina u timaadeen caruurtiina waa u timaadeen Soomaalida waxa la yiri ama qofka bini'aadamka saddex kamatil bali qofka bini'aadamka inuu aabaha yahay inuu walaalka yahay inuu ilmahaaga yahay waxa weeye dalkan waa dal Soomaaliyeed waa dalka aragtaan inuu quruxda iyo sharafta loo dhiibay waa dal aan ka tagin hidiyo dhaqankii waa dal ku nool dadkii hooyadeen dalkii hooyo iyo aabe ciideeni insha Allah waxaan leeyahay dadkana dhageysanaya oo waxa weeye nagala socda miidiyaha dal iyo dabad waxaan leenahay falyatafadal wadankina kaalaya waan idin mahad celinaynaa baada saxaafada iyo gudoomiyaha wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh هذا إسلام يقدر هذا يقدر ميت سكوف فلان سومالي بعنا هاي سمودا تايك سنين كلام مجرم إسلام بعنا وحنا هاي ميت سكوف فلان بقية يوروبيا كل أي سنة هاي ويجاري كل كاسا قرب قدر وقوة كان يدرك كتهريبيا كل كاسا هاي سنة وشد وحوي كتهرب الصوماليات كل كان وحوي كسميسي كيوردن كبر صوماليات بسميسي فرنيجرك جودها كجرا أوردن كبر صوماليات بسميسي ما أوردن إنك سميسنا ضد سكوف لنا أيينو نهاي ضد سكوف لنا أيينو نهاي ضد سكوف لنا أيينو نهاي dalkeena aynu ku kalsoonaano dhaqankeena iyo hidaheena aynu noolayno ummad walba jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay dhaqankeeda ummadii dhaqankeedu burburaano way burburaysaa haddaynan dhaqankii Soomaaliyeed dhowrin waa burburaynaa dawladnimadii baa ina ka burbudhay dhaqankii baa burburku ina ka galay diintii baa ina ka galay dawladnimadii baa ina ka galay waxa weeye wax walba ina ka saameeyay inaynu ummadeena dib u dhisnaynaga leena ka doonaya dhaqankeena inaynu dhowrno diinteena inaynu dhowrno dadnimadeena inaynu dhowrno dawladnimadeena inaynu soo ceshano dhowrno taasuna cid inoo ka imaanaysa dibadda oo inoo sameynaysa ma jiro adduunka ma jiraan dal ay dhisaan ama ay horumariyaan hay'ado iyo dawlado kale dal walba waxa dhisa dalkiisa dadkiisa dhisa dal aan dad lahayn buu noqonayaa dalkeena haddayna dalkeena dhisan dhaqankeena hooyo aynu ku noqono dhulkeena aynu ku noolaano barwaaqada iyo nimcada aynu ka faa'iideysano balbuurahaas day quruxdooda haddii loo dalxiiso dushooda diyaaradaha fariisan kara quruxda iyo qiimaha iyo dhirta ku taal Ilaah baa ku cilmiya biyaha iyo Ilaah ka soo burqanayaynu tageynaa xoolaha daaqayaynu tageynaa nimcooleyda Ilaahay ina siiyay wax la koobi kara ma nimcada Ilaahay aynu ku koobanno aynu ku kaaftoonno